waan idin salaamayaa halkan sida ula socotaan waxaan maanta u nimid golaha wakiilada wasaaradda macnaheeda tamarta inay u bandhigto oo ay maalinka maanta u qaybiso saddex xero muhiim ah oo dhaxalgala oo muddo dheer la sugayay baahi weyn dalku u qabo maalinka maanta in xeerarkaasi ka soo baxaan xeerarkaasi waa xeerarka lagu maareyn lahaa khayraadka dabiiciga ah ee ay ka mid tahay shidaalku iyo macaadinta adag xeerarkaasi waa xeerar muddo dheer qabyo qoraalkeeda iyo curinteeda ay wasaaraddu muddo dheer oo dhowr sana ah ay ka shaqaynaysay xeerarkaasi waxa weeye waa xeerar aanu ku salaynay nidaamyada caalamiga ah iyo maamul wanaagyada dowladaha ku xeel dheer maamul wanaagga khayraadka dabiiciga ay ka mid tahay Norway xagga shidaalka ay ka mid tahay dalka Canada xagga macaadinta adag inaan khubaro caalami aanu igmanay oo nagala shaqaysa maadaama dalkani aanu ahayn dal khibrad u leh wax soo saar shidaal ama wax soo saar macaadineed oo aqoonteedu ay nagu yartahay waxaanu door bidnay inaanu xeerar caalami ah oo hannaanmada adduunyada caalamiga lagaga dhaqmo ku salaysan inaanu dalka u samayno way ogtihiin xeerarkaasi maynu lahayn waxaynu isticmaalaynay xeerarkeenu ka dhaxalay dowladeenu ka mid ahayn intaynaan lasoo noqon gobnimadeena lasoo noqon alxamdulilahi rabbil caalamiin xeerarkani waxay ka soo gudbeen golaha wasiirada iyo dowladda xukuumadda ka soo gudbeen muddo sanad dhowdhowa maasha allah alxamdulilahi rabbil caalamiin maadaama uu ajandihii maanta galay saddexdii xeerba ay galeen saddexda ceere maanta halkan maanta aanu u furay ee aanu ku daahfuray qaybintooda golaha wakiilada waxay ka kooban yihiin xeerka shidaalka oo sugaya ama maaraynaya ama hagaya sahaminta baadhista iyo soo saarka iyo isticmaalka muxuu ahaay shidaalka xeerka lamaanaha ku ah xeerkaas aan sheegay qabyo qoraalka aan sheegay waxa weeye xeerka ama qabyo qoraalka imika uu yahay dakhliga shidaalka waxaanu door bidnay wasaarad ahaan inaanu ka sii fakarro oo aanu maalinka maanta mustaqbalka soo moogtay intaan la gaadhin inaan wax la soo baxno inaan si aan takrifal qaldan ugu dhicin khayraadka wixii maalinka maanta faa'iido inaga soo gala inaanu sharci u sii samayno oo aanan ku hallayn marba dowladda joogta siday ugu takrifal lahayd aanan ku hallayn oo uu noqdo xeer lagu dhaqmo sidii khayr hadii inoo yimaado aynu shidaal la soo baxno oo aanu suuqyada adduunyada aynu ka dhoofino wixii dakhliga inaga soo gelayay aanay inaga lumin oo aanay nacladan laga sheekay aanay nagu noqon oo maalinka maanta looga faa'iideeyo in maalinka maanta kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalinka maanta ka faa'iideysiga soo aan khasaarin lagu dhiso oo marka uu xeer maareeyo oo maalinka maanta xadido wixii loo isticmaalayo maalinka maanta deegaanada ka soo baxayso wixii ka soo baxay deegaanada ka soo baxayaan wixii loogu talagalay uu maareynayo xeer wixii miisaaniyadda sanadka joogta dawladda ku darayso markaa joogta uu xeer maareeyo wixii maalinka maanta dhita aynu ka dhiganayna aynu jiilasha soo socda aynu u dhiganno uu xeer ku maareeyo oo aanay noqon mar dowladda joogta moogtay wixii dee dakhliga ka soo galay shidaalka ay sidii doontaan ugu takrifalan xeerka waan markaa waxaan u sii dhignay inuu noqdo xeer xadidi kara ilaalinna kara wixii khayr ay naga soo gala maalinka maanta muxuu ahaay khayraadka dabaaciga xeerkaas muxuu ahaay saddexaad waxa weeye xeerka macdanta oo isaguna la mid ah xeerka shidaalka oo maaraynta baadhista wax soo saarka iyo ka faa'iideysiga macaadinta adaga saddexdaa xeer ayaan maalinka maanta qabyo qoraalkoodii maasha meesha keenay aad iyo aad baanu maalinka maanta ugu kalsooni weyn ka qabnaa inuu xeerashaasi xeerar muhiima oo dhaxalgale ay yihiin oo si fiican loo moogtay yacni loo soo qoray oo khubaro caalamiya maalinka maanta aanu maalinka maanta moogtay howlgelinay inay moogtay yacni wax nagala qabtaan ay noqon doonto xeerar maalinka maanta moogtay dhaxalgal dalka u noqon doona hagina doona horumarka dalku gaadhay dalku horumar badan baa ka socda waynu ognahay ciddii dee aan magaranaysa hadday indha muraayada midmudo aan xidhnayna horumarka dowladda mucaadi axmed maxamed siilaay madaxweyneheennu maalinka maanta uu horkac ka yahay hormood ka yahay muxuumaadta waxqabadka iyo horumarka ayaunbay tanina la mid tahay maalinka maanta wixii maalinka maanta xagga khayraadka dabiiciga moogtay aanu ka qabanay waxaa la socotaan dalka inay ka bilaabantay iminka shidaal baadhis ay ka bilaabantay kana socoto si fiican uga socoto gobollo badanna maalinka maanta moogtay shidaal baadhisaasi ay ka bilaabmi doonto si fiican ay u socoto ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaynu maalinka maanta wax baadhista aynu u dhabar adeegno oo aynu samirro oo aynu maalinka maanta higsiga aynu ku jirro aynu samir u yeelano inaynu wax la soo baxno
oo faqriga iyo baaraha ina haysta sidii aan maalinka maanta waxaanu kaga faa'iideysan lahayn aynu wuxu kaga qabsan lahayn aynu helo sida kale aan wax ku heleenaana waxa weeye in aynu sabar ku yeelano inaynu kheyraad la soo baxno maanta waxa ma yaali wax maanta la kala goosta meesha ma yaaliin waa xawey waa sahan guud oo hordhaca een cidii maalinka maanta deganadii ay shaqadaasi maraysaana ee aad iyo aad baan maanta u rajaynayaa inay soo dhaweeyaan oo inala shaqeeyaan waayo waxaan u taabinaa tacabkan ugu jira waxa weeye jiilashayna soo socda ee dhalinyarada halka saxaafadda ay hortaagin maanta ay ka mid yihiin inaan mustaqbal u sameyno inaan mustaqbal u sameyno ayaan hawshan ugu jira qoloyinkaygan moogtay waaweyn waxa weeye waan iska tagaynaa insha Allah ta'ala cidda mustaqbalka loogu dagaalka loogu jira waa idinka weeye marka idinkuna baa saxaafadda waxaan leeyahay waa mashruuc aan masiiriga waa mashruuc masiirkiina mustaqbalkiina saameyn ku yeelayna mustaqbalka ku yeelayna waxa yeeshaan ee ku hayay saacad wax ku sii hayay hay going